madaxdu waxay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta. Waa warmurtiyeed ka soo baxay shir jaraa'id oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Warmurtiyeedkan ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ku qotoma doorashooyinka dalka ka socda, gaar ahaanna doorashooyinka labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Warmurtiyeedkan oo dhowr dhinac taabanaya ayaa lagu yiri sidan: waxay madaxda labada dowladood isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. 1. Abaaraha. Waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha daahsan ee saameeyay guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoo ku baaqay in gurmad degdeg ah oo bani aadamnimo lala soo gaaro shacabka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ka mahadceliyey dadaalada hadda socda. 2. Amniga. In la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga. 3. Horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab. Waxa ay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada dowladood, sidoo kalena la iska kaashado horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. 4. Xoojinta hanaanka federaalka. Madaxdu waxay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyagoo kala kaashan doona dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. 5. Doorashooyinka. Madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda, dardargelinta iyo dhammaystirka doorasho daahfuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka. Allah mahadle. Cumar Guxuur, Baynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.